أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال ملك سو دنيا دعليده كجوكتان ومر كلا يو ايرو تي في يو برنامجيديني عاد انت بدن نوغو براتين كواسي اون حدبا سو قادنودنو كو ان سلينا ماركا واي مودن يهين ان لا وداغا بولشدا برنامجكايغا مانتا waxaa ku kooban yahay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo suldaanka daada yar سلطان سمتر سلطان ابراهيم جامع سمتر او سلطان كغود لو علم ساري سلطان كغود بيلها محمد عسى ادبحات كو امدا غد بورسي يو غود اهمبا بلشوين تا ارليا برنامج كان مانتا و وحان ان شاء الله او كله اون يل دولستاغي دونا وحيال او تاريخه او كولارن ارينتان يو ayaaba aan u soo joogay ama aan la soo kulmay oo runtii qayb ka ah bulshada oo duubka u wado suldaanka daad yar ee suldaan samatar marka koobaad suldaanka waxaan ilaahay u weydiinaynaa in uu xilka uu loo eegmaday ee aadka u culus ee waayaha iyo waqtiga adag ku soo beegmay inuu ilaahay u fududeeyo suldaanka waxa kale oo aan runtii aynu ku guubaabinaynaa kula tirtirsiinaynaa inuu aad ula socdo dhalinyarada uu duubka u sido ee aadka u badan ee mahigaanka ah ee u baahan wax badan in lagala garab galo waayo maanta dadka uu duubka u sido suldaan samatar waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah u baahan nolol iyo horumar iyo higsi marka dhaqanku sida caadiga ah saameyn weyn ayuu ku leeyahay kobcinta maskaxda bulshada iyo weliba dhalinyarada marka suldaanka duco ayaanu hubinaynaa waxa kale oo aanu ku guubaabinaynaa nabadda geeska afrika in uu qayb ka noqdo iyo sidii lasugu soo dhaweyn lahaa qoomiyadaha iyo bulshooyinka soomaaliyeed ee geeska afrika yaalla haanina waxaa layidhi guntee ka tolantaaye meesha mar waliba u ah gundhigga ummadda in lasugu keeno oo noloshooda iyo waayahooga iyo waqtigooga laga unkana waa halka gundhiga isaga u ah oo ah gobolka awdal inta haddaan bogaadinta iyo hambalyada ka yimaado waxaan doonayaa wax yar inaan isdul taago dadkii kasoo qayb galay caleemasaarka suldaanka waxay ahaan dad aad u tiro badan deegaano kala duwanna ka yimid runtii waqti adag iyadoo lagu jiro weliba waxaan rabaa inaan soo qaato qof ka mid ahaa marti sharafka oo suldaanka ku guubaabiyey in uu yimaado deegaanada loo yaqaano goday gaarisa iyo kismaaya ninka odaga ah ee martida ah waxa uu sheegay dadkiisa inay deegaanadaasi ay joogaan oo aynu sugayaan inuu yimaado waa arrin runtii aysan da'yarta ama dadka dhalinyarada ee taariikhda aadka u aqoon aysan si fiican u mashayiqsan ama aysan aad u dhuganin halkaasaa rabaa marka inaan ifiyo ummadda gada bursi horeyna waan uga hadlay saddex dalool dalool iyo bar ama laba dalool baan idhaahdo waa ay maqan yihiin waxa aynu ku maqan yihiin qabaa'ilada iyo qowmiyadaha geeska afrika qabaa'ilada markaan leh waa qabaa'ilada soomaaliyeed ee dir iyo daarood iyo hawiye iyo haweenba leh ayaa ay ku maqan yihiin bulshada gada bursi muddo 700 oo sano ah waxaa ku socday dagaal dagaalkaasoo ahaa kii ay inta badan lasoo lalabayeen nimankii abasiiniyiinta ahaa ee dal iyo diinba aan isku haynay dagaalkaasi waxa uu mar walba halbeeg u ahaa ama uu yool u ahaa guud ahaan bulshada gadobursi iyo inta laysku yidhaahdo sagaalka madaluug oo ay gadobursigu wada dhasheen jabkii 7-aad iyo jabkii 8-aad iyo jabkii 9-aad intaba waxaa aada u firxaday dad aada u tiro badan dadkaasi oo maanta ku kala nool meelo fara badan oo uu ninka odagaa uu ka hadlay gobolka qoraxay ama gobolka la yidhaahdo waxaan leeyahay shabeelley maanta loo yaqaan goday iyo qalaafa iyo dhulka deegaamada loo yaqaano gaarisa oo kenya ah sida deegaanada burra iyo lagdeela iyo faafi ilaa iyo laga gaaro meesha la yidhahdo bangal oo gaashaandhigga halka ay u tahay bulshada loo yaqaano madaluuga iyo beelo badan oo dir halka ay degan yihiin waxaa halkaa yaalla ee camira waa bulshada uu duubka wado suldaan samatar sidaa marka aan leeyahay
haddana bal aan hoos u dhaadhaco si ay dadka daayarta u fahmaan lakabyada iyo qaabka dadku isu suran yihiin. Waxaa jira niman la yidhaahdo Cabdalle Talamuge, saa la socotaan bulshada ogaadeen dul ahaan, marka laga hadlayo, marka laga yimaado muqaabal iyo miyir walaal, muqaabal marka lasii dhaadhaco hoosta hoose, Talamuge niman la yidhaahdo jiro oo xagga Talamuge looga yaqaanaa, laakiin awdal iyo deegaankeenaan Arliya waxaa looga yaqaanaa Tolmoge. Goorta ay halkaa tageenna waa taariikh aad u dheer oo aan ka hadli doono. Cabdallaha nimanka la yidhaahdo beesha la yidhaahdo Bahawo Bakar ee uu suldaanka ka soo jeedo ayay u badan yihiin reerkii la yidhaahdo reer Saciidka. Halkaa waxaa jooga dad aad u tiro badan, gobolka Wardheer laga soo bilaabo ilaa Qorraxay ilaa Shabeelley ilaa hoos markaad marto ee san hore u sheegay Gaarisa aad tagtid iyo Wajeer ilaa iyo Kismaayo halkaasi yaallaan. Dadku waxa weeyaan siyaabo badan oo waxaa jira ay isugu milmeen, waxaana ugu badnaa cadaawaddii iyo nacaybkii Abbasiiniinta ay soo lallabayeen iyo dagaaladii lagu hoobtay abaarihii gaadmareebtada ahaa, xanuuno ba'an oo deegaanadeena ka dhacay oo la oran jiray Arbaca iyo Khamiis, oo weliba markay Arbaca iyo Khamiis israacaan xoog dadka iyo dunyadaba u le'aan jireen. Marka mar kale ayaa si fiican u faahfaahin doonaa sidaasoo kale. Ninka odaga marka uu sidaa leeyahay, waxaan arkay dad badan oo aan fahmin oo u haysta annagoo Soomaali ah oo deegaanada degan dee marna soo booqo, laakiin aan u fahmin inuu la hadlayo suldaankiisa inuu deegaanadaasina tago. Waxaan idin xasuusinayaa laba sano inay ahayd baan u malaynayaa ka hor deegaanka Dambal ee dowlad deegaanka waxaa lagu qabtay caleemsaar kale suldaanka guud ee Beeshe Celi. Haddii aad daawateen suldaanka guud ee Beeshe Celi waxaa yimid beelo walaaladood ah, waxaana hogaaminayay Beeshe Celi ee maanta ka tirsan Mareexaan. Runtii waan wada hadalnay guurtidii ama delegationkii raggii meesha yimid, raggii hogaaminayay, waxaa jira afar beelood oo wada Celi ah. Waxaa jira Celi Samaroon oo makaahil ah, waxaa jira Celi Mareexaana, waxaa jira Celi Abgaal, waxaa jira Celi Garre oo Beesha Garre ah. Haddaba afartaasiba mar aan tixraac badan ku sameeyey ama dabagal badan ku sameeyey waa isku gashaan dhig, laakiin insurance ama caymisyo kala duwan ayaa maanta lagu jiraa. Soomaaliduna waa sidaa, intaas oo reer oo halkan joogto ayaa halkaana joogto. Ninka odaga ee asana maalintaasi hogaaminayay ergadii ka timid dhinaca iyo gobollada dhexe, Cabud waa ka timid Beesha Celi ee Mareexaan, waxa uu sheegay inuu yahay Celi Bari oo uu yimid inuu u hambalyeeyo walaalkiisan la caleemsaarayo, dabadeedna uu uga sido dhambaal bulshadii halkaa deganeed. Sidaasi marka ayaa ummadda isu leedahay. Taariikhiyanna marka gundhigu wuxuu yiri, abwaankii wuxuu yiri, gada bursi niman soo gelin la waa awowgii la waa niman soo gelin gada bursiye. Yacni wuxuu ahaa gabaygii oo waxaan jeclahay inuu ahaa geedan ee uu tiliyay abwaan Bashiir Sheekh Cumar Good, gada bursi niman soo gelin la waa gelid awowgii ahaa dadka Soomaalida marka laga hadlayo. Intaa markaan ka yimaado waxaan doonayaa inaan ku laro un dadku xilli adag ayaa lagu jiraa. Xilliyada adag siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan dadku ay yacni ku jiraan waayo adag. Waxaa dhacda in ay runtii ku gabraartaan dadka ehlu khayrka ah ama dheergaradka ah sida ay bulshadooda u badbaadin lahaayeen. Ummaddan Arliya ama Gada Bursi, sida aan sheegay, sagaal goor ayay jabeen. Sagaalka goor ee ay jabeenba waxaa u baxay oo ku gabraartay dad geesiyaal ah oo ka saaray waayihii adkaa, dib noogu celiyey saldhigyadoodii iyo halkii ay ka arrimanayeen. Maanta marka waxaan uga faa'iidaysanayaa hambalyadan salaadiinta ummadda Gada Bursi, oo ah ummad aad u ballaaran oo meelo badan ama saddex waddan kala jooga, saddex waayo ku kala nool, saddex nidaam ku kala nool, dowlado kala gedisan oo kala aragti ah la nool, inay isku dayaan bal inay dib u soo celiyaan ugu yaraan dhaqankii iyo hoggaankii uu ummadda u hayay, inay dib u soo celiyaan bal ummaddan in
galaan gashay oo nimba meel ka hadlayo oo odayba meel taagan yahay oo qofba gooni u cabanayo in ay meel isugu keenaan. Bulshadu marka ay isugu timaado meel oo ay waxa ay leedahay iyo martabadeeda iyo maqaamkeeda wada ilaashato oo cabashada iyo tabashada iyo waxa maqan hal meel laga tabinayo, waxay gaaraan guul iyo baraare. Laakiin bulshada marka ay tafaraaruqdo oo qofba meel uu ka cawdo oo qofba meel uu ka ooyo, waxaa la noqonayaa dad yacni u nuglaada dabaylaha dhacaya ama hadallada soo dhacaya u nuglaada. Dhalinyarada ummadda Arliya waxaa ku dhacay jahwareer ku salaysan horumarka iyo nolosha, waxayna kaga dhacay jahwareerka dadkii hormuudku ahaa oo ahaa siyaasiyiinta. Meelo badan oo degalka Soomaaliyeed markii la burburay, waxaa boorka ka jafay noloshii iyo horumarkii duubabkii ama dadkii dhaqanka. Deegaanadaasina waa lagu guuleystay. Gobollada Waqooyi baa ka mid ah, laakiin odayga dhaqanka ama duubku kaalin buu leeyahay oo meel intuu wax ka qaado meel geeyo. Meesha uu geeyey qofka ka qaadaya ee baxnaaninaya ee buulaynaya ee hore u wadayana waa ruuxa siyaasiga ah, waayo dhaqanku inuu siyaasi noqdo dhaqanno dhex joogo la yacni waxay noqonaysaa wax ku culus. Soomaalidu waxay tiraahdaa awrka qalooc, awrka xamilkiisa uu qaada, laakiin qalooc ma qaado. Dhaqanku haddii kaalintii dhaqanka loo xambaariyo kaalintii siyaasigana loogu daro, weliba maanta waxaa ugu sii biirtay tii aqoonyahanka, waxaa weeyaan dhib baa ku imanaya. Marka hadalkayga anigoo aanan kusii tigaalaynin, baaqayga ugu dambeeya waxa uu yahay odayaasha dhaqanka inoo ahaya ee adeeradeen oo aynu ixtiraamka badan u hayno, cay nagama geeyaan, aflageedo nagama geeyaan, laakiin waxaanu qabnaa dood, baynu ka qabnaa dooddaasina waxay ku salaysan tahay inay iyaga isasaxaan. Iyaga hadday isasaxaan, annagana waanu annaguna dowgeenu qabsanaynaa. Laakiin haddii iyagu caynku ka wareego ay dowgu ka yara leexdaan, hadda dhalinyaradiinana dowgay ka leexanaysa, asaa goodna way u jabi. Hadhowna qoomamo iyo ciil ayaa iman. Marka si ay taa u dhicin, waxaan rajaynayaa suldaanka da-da yar, Suldaan Samatar, inuu hormuud ka noqdo dib u yagleelidii dhaqanka guud ee bulshada Arliya. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin tamar badan haya, waa nin meelo badan tegi kara, waa nin waqti fiican haysta, waa nin aanan weli culayskii yacni la hubiyey uusan saani, uusan reeryadii u qaadin. Marka inta uusan cuslaanin, waxaan ku boorinayaa uuna imaqli doonaa in uu arrintaasi uu u biyeysto oo uu meel kasta oo ay danta bulshada Arliya ku jirto oo uu geed fariisto, xaqa iyo xuquuqda ummaddan ka maqan uu la raadiyo, dhalinyarada uu dhegaysto, haweenka uu dhegaysto, aqoonyahanka uu dhegaysto, cid waliba oo dan wada, cid waliba oo u damqanaysa ummadda Arliya, cid waliba oo doonaysa inay dhulkooga wax kala soo baxaan, cid waliba oo doonaysa xeebahooga iyo macdantooda iyo horumarkooga inay wax ka qabtaan inuu dhegaysto. Sidaa marka aan leeyahay, kelidii maaha, ummad kale oo ballaaran baa jirta. Laakiin maanta isaga waxa aan mas-uuliyaddan u saarayo tahniyadda iyo hambalyada ayaa isaga iska leh. Inta kalena way la wadaagtaa kuwii ka horreeyey, kuwa kaloo iman doonana way jiraan hadduu alla yiraahdo. Inay marka isgarabsadaan ayaa muhiima, waayo wiil iyo adeerkii hadday isku dan yihiin waa isku ged. Yacni da-da in la kala weynaado kuma xidhno, ee waxay ku xirantaha sida isku dan loo yahay. Labada qof ee isku danta ah ayaa dad isugu dhow. Horena waxaa loo yiri dani waa seeto, oo way ku seeteenaysa iyadaa ku xiraysa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, intaas ayaan leeyahay maanta. Dhammaan ummadda geeska Afrika taallana waxaan u rajaynayaa nabadgelyo iyo baraare iyo barqad baan u rajaynayaa. Waxaa kaloo jira qasaawasalal siyaasadeed oo geeska ka socda. Qasaawasalalkaasina Ilaahay hana dhinac mariyo. Ummadduna waxa weeyaan raaxa marku waxay yidhaahdaan wareer cabo waa la waabaristaa, dhibta waa loo fariistaa, looma salo joogsado. Dhib baa socota oo sidiisaan u sunsumaysa. Dhibta marka in laga wada fariisto ayaan ummadda aan iyadoona rajaynayaa. Intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Kheyr badan ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.